haddii aad hore noogu xirnaan jirtay soo dhawow welcome back haddaad nagu cusub tahay fadlan riix subscribe si aad noola socoto share dheh si asxaabtaad uga faa'iidaysato like gumaha lacag noo saar please subscribe like and share thanks السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإذ السلامي سومالي محمد مالك استودة دونك كجوكتين وولاشين أبح ورسمائي مركلة إيطالي تلاذا أسبوعاً وحان كسو قادنا oo aan in badan arkay oo aan isweydiiyay laftigayga oo aan isla baldadka kalena la wadaago oo idinkana balaadi la soo wadaago waxa weeyaan marar badan waxaan arkay gabdhuhu marka ay labistaan oo ay istiyaariyaan ama hooyo aho ama oo oday u joogo aho ama hooyo uusan oday u joogin aho waxaad arkaysaa in dadkii agaarka jooga ee oranayaan automatically الله ما أضاق بقى كوسو صعد هذا إنت ما هجاج ستو إسقر حسو أما حنا صامر ستو أما أي معركتي خف ما شاء الله ده أيد إسقصو شقيسو وحال أرني أما أضاق بقى كوسو صعد محاج جيبة تسوي سا مدة كلا قصي يابك بدنا وحيت هاي مدة كلا كيابك بدنا وحيت هاي تاس وادتك بالشدة أها وحي أرنيان ama dariskeed ama gabdhaha saaxiibadeed ama maamooyinka agagaarka jooga oo ehelka ama dad yooga un dumarka ah oo arkaya laakiin tan ka sii daran waxay tahay guriga haday joogto oo oday uu u joogo odaygeedina wuxuu oranayaa markay is soo qorxiso is soo diyaariso allah caawa ma aroos ba u socotaa sida isku soo qorxisay ma sha Allah hay inta la socda caawa arooska ba la socda uu leeyahay xaajiga حاجي لفتجيس دتكي كلا وحي ليهين أراس ما دتكي كلا وحي ليهين ولا علي ما أضاقي أسكو صوت قرحسة مركز أسكو قرحسة حاجي لفتجيسين وحي ليه نا ولا علي ما أراس سايشير أو عاو أو سعتها سأسو صوت قرحسة لابداس ما إسقبطه ووحا سكي قبنين والله يابي ما إسقبطها بل ولا علي يالو إذن كيدو يديه يا مدكالي محاوية سببتها أنا هذا دمر نهاي نفسدنا كو أنا نسوق قرحين كرين هرت بالقضية إن درينتد وحلي هذا السلف كير أنا نسمين كرين أو هذا تمها هاجاج ستي هذا إسقرح السدي هذا إسهاجج السد صطاية تجو معها إني كلهان أم أضاق عجبا اسكو ديارنا تاسرت من تعالى قلدان أنا وبلا قلدان تاي وإن أنا جو اسكو دياريو اسكو قرحيو أو أندريمو إن أنا جو اسقرحيو نفسدي ذا كو إنتان أضي لجارين intaan aroos la gaarin inaan aniga naftayda markaad isqurxiso ishagaajiso timaha hagaajisato wajigaaga huruud marsato gurigaaga adoo jooga uunsi shidato isqurxiso meel nadiif ah joogto nafsaadaada waxa u dareemaysaa self care ka maaragtay that you feel that you are the queen boqorada adduunka inaad tahay adiga isdareensi uma baahnid inuu qof ku dareensiyo uma baahnid inaad u samaysid qof kaleeto naftaada horta tiisaba daryeelatu kala ku dara marka walaalayaalow horta bulshada waxaan idin leeyahay gabdhuhu isuma diyaariyaan nimankooda kaliya nafsadooda horta isku diyaarinayaan waa inaan sidaan anigu qabo gabdhow idinkana waxaan idin leeyahay nafsadiina isku diyaariya isku qurxiya nafsadiina isku hagaajiya nafsadiina isku xanaaneeya cuno wanaagsan cuna isqurxiya laakiin all of that nin ma loo sameeynayo adiga naftaada u sameeynayo nafsadaada tiisaba daryeelatu kala ku dar horta kow you feel good adiga then markaad dareento nafsadaada qabow iyo macaan iyo qurux inta muraayad hor istaagtad isagta tiraahid ma sha Allah I am looking great marka adis dhahdid oo adis ka shaqeysay then gurigii iyo dadkii iyo agagaarkaaga waxa jooga iyo bulshadii iyo ciddad wax u qabanaysid dadka dhan ba ka faa'iideeya soo naftiina isku qurxiya cid kale isku qurxinina nimankana waxaan leeyahay walaalayaal gabadhiina isku qurxisay marka aragtiin aroos le uma socotee iyada nafteeda isku qurxisay adigana ka faa'iideyso adigana danta kuugu jirta walaalo ka faa'iideyso marka aan leeyahay hadhow iga daba imaanay waa ogahay marka hadda inaan iska sii hagaajiyo weeyaan markaan leeyahay ragow markaad aragtiin gabadhiiniyo qurxoon oo isla bistay ayada nafteeda isku labistay aroos uma socoto de inta badan aan sheegaya kuwa aroos ku socda kama hadlayo ani aroos kale isku diyaariyo kuwaas waa baab kale waa maalin kale aan ka hadlaa laakiin gabadhiiniyo is qurxisay markaad aragtiin markaan leeyahay ka faa'iideysta wax laga faa'iideysanaa meesha ma yaalin waxaan ka wadaa indhahaaga ku doogso enjoy seeing your wife happy taking care of herself ayadoo isxanaanaysay gabadhaadi markaad aragtid ku raaxaysi indhahaaga oo waxaad tiraahdaa maasha Allah baarakallah qurux leeyahay tahay abaayo
aad iskugu dhacaysaa maalin walba si aad saa ugu ekaatid nafsadaada saas ugu qurux badnaatid maxaa ana iga baahanta inaan kugu caawiyo barafoonka quruxda badan u soo iibi dharka quruxda badan u soo iibi hadiyadaha u keen happy markay tahay happy wife happy home happy life happy husband so xaajiyadiina walaalayaal quruxsada idinkana waa mahadsantihiin marka si aan hadana la ii dhihin ha ubaxay waxa ka hadashay dad badan oo waxa jira gabdho badan oo arooska kaliya isku diyaariyaan hadhow la soo dhaha abaayada macaan qurxleeda oo arooska la isku labisayso abaay macaan ha u noolaan dad naag ha u noolaan gabar ha u noolaan heblaayada ha u noolaan ayada ha isku soo labisin ayada ha iska gadin naftaada u noolow naftaada iska gad naftaada u labiso naftaada isku qurxi naftaada taas I love myself who cares about Halimo mukirade ka bixisa muguriga ka bixisa ma ilmahay kula korisaa why do you care Halimada sayto iyo waxay kula bisanayso iyo dharkay xiranayso iyo diracay gashanayso iyo say isku labisayso who gives you know what I don't care waxba igama galin ha u noolaan naftaada u noolow adiga ursu noolow ubadkaaga u noolow ilaahay ku untu noolow that's it marka abaayaday macaan gabadha walaashay qurxley Soomaaliyeed abaay ha u noolaanin gabar markaan ku leeyahay yaa way tan inta ku imaato guriga maanta hadaad xanuunsan tahay cunada kula karanaysa ma jirto been yaa la isku sheegin yaa way mid hadii biilka jaq kugu noqdo ka bixinayso ma jirto maybe dawladda DHS ka lagu qaataa dawladda la qaataaba dawladana ma isku dhisaysidba arooska markii la aadayo heblaayo hal maalin aad dirac la xirana wuu qarxa lagu leeyahay arooska why not kan kale ma ku aadi kartid maaho sababta ma taqaan dadka loo nool yahay diraca iyo labiska iyo makeupka iyo habeenkaas you beat your face ha u noolaan abaay ha u noolaan Halimo wallahi ma ku caawinayso gadaashaada lay ka hadlay ama dirac xuqab ama mid fiican qab she always talk about you it doesn't matter she will never be satisfied Halimo will always talk about you way ka hadlay maalin kasta so the noolow naftaada u noolow